شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا يدوب تقرا وترسم لونه وابداع ما بيفرق عنا واللي ما بيسمع كلمه شوفوا كيف تجاوز هم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحابتي دقالقه يوغو خدماتين من بودنيد اد كجوجتان ولاشين بارير برواقو اذن دهيسا كولانتو وعن وناغسان سنكاين اناي حتى على عرض فيديو سيدانو كلان أولي بسان هاي واتو فيديو فيديو غي هورو حان لدقات ماي نفر حان لدقات ماي ان فيديو وحالك يابا ان مارتي ان كي هورن لاس ويك وكو هكنا ان نقص ويك وكوي هاي سو مركا ان شاء الله بإذن الله وحان ربا ان انتن ايدين شاقو مدان ايدين شاقو وحيت هاي ان محيوتي ايشاق ان مارتي ان مانتي ان اسكنا دي فينايو ان نفريهي ان وان سو دويهي لكن وچيقيا وحان ربا the same time ان مارتي برادوكتي اوغار اه او ان مدوغا كاقا چرايو ايا رينكال رينكال كا ايو وحياباس انقي ان محال دها ايشي وحان ربا انان سمايو وحي ان مارتي مستعمالي وحان هاد وچيقي مرسيني هاي وحا اويا هاي ايا ربا انان aan idin la sheerkare iyo waxtar ka u leh aniga waxaan iska soo qaad iska ma marsad u jiga moqta wa ina waxtar aan ka hela wa inuu faa'iido u leeyahay maana waxaan iska soo qabo iska marso uma marsado wa inaan ogsoonaada faa'iidadu u leeyahay tan ka bacad wa marsana hadda maartay insha Allah waxaan dhex galeyna ahabadi there you go okay maasha waxaan ku haystaa een oo qaadada aan saarayo maxaa la dhahay falaxi seed ayaan ku heystaa falaxi seed ka een wuxuu u fiican yahay skinka ayuu maaragtay kaal arag ka dhiga wuxuu ka dhiga maqaarka baby skin ayuu siya maqaarkina wuu kubciyaayo maartay wixii maartay een rafraf skin ko dhan kaal arag masha Allah tabaarakala beautiful ayuu ku heystaa coconut powder waa qumbiyo la soo shiiday shiiday oo maartay baawr laga soo dhigay asigana wuxuu u sameeyaa skinka madawga ayuu ka qaadaa skinkana wuu kubciyaa een maartay wajigana butubtu ayuu ka dhigaa maqaarka ayuu kordhiyaa maqaarka ayuu kubciyaa special dadka kiimikada isticmaalo kale marka asiga isticmaala skinkooda ayuu kubciyaa inta waxaan ku heystaa Nescafe kan la yiraahdo maarta cream creamka camal ah oo markaad qasiisid asiga dhan dhalaalayo oo gufur gufur ka aan lahayn soo niska feenka waa maxay faa'iidadu u leeyahay wuxuu ka jaraa wixii asigana madow ah wuxuu ka jaraa wrinkle nabraha hadda igu yaalo barbarko dhan ayuu dejina wuxuu wajiga ka dhigaa kala arag wuji oo warwaraayo soo qofta bini'aadanka markii xoogaa daalanta subaxdii markii hordooda kasoo kacdo galabtii oo kale marmarka qaarkood markaad hordoordii caajis caajis dareemaysid qaxwaad raadinaysa waad caabis adig dhan faxaad noqonaysa skinkaaga sidoo fax kaga dhiga inta waxaan ku haystaa hurudi waa salaan naqaana waa anti aging waa nnn maxaa la dhahay isha wixii madow oo dhan ay ka jareysa wixii kuu sameeyneysa skinkaagi brightening ayay ka dhigaysa wrinkle-ka and maxaa la dhahay wrinkle-ka ayay ka bixinaysa wixii ka dhigaysa kaal arag masha Allah taba inta waxaan ku haystaa flower-ki kirkadeed oo soo shiitay oh this is my favorite and kirkadeedka waa flower-ki kirkadeedka hay oo maaragtay asigoo dry ah aan soo iibsaday mishin yar aan dharag aan ku shiitay kirkadeedkuna wuxuu u sameeynaa asigana wajiga kala arag pink pink yar oo macaan badan oo wuxuu ka sameeynaa wixii madow dhan ayuu ka qaaho maaragtay waji wuxuu ka dhigaa skin baby ayuu ku sii inta waxaan ku haystaa star anis and star anise ayaa meeshan ku heysta waa maxay star anise faa'iidadu u leeyahay okay
faa'iidada uu leeyahay aniga waxyaabaha inta badan aan isticmaalo skinkeygaan u isticmaalo waxaan ka qaatay glass nutrition eh oo aan soo bartay ayaan ka soo bartay wixii marka anfacaadku uu leeyahay oo macalinka markuu ii sheegayo shay walbaba anfacaadku leeyahay oo la cunay asigoo oo la karkarin asigoo maaratay la kariyey waxyaabaha qaarkood dabka haddaa saartid maxaa dhahay ii sheega muku bilijin gareena waxyaabaha qaarkood haddaa dabka saartid ku bilijin gareena waxyaabahaas oo dhan maaratay ayaan ka soo faa'iido marka star aniska wuxuu u fiican yahay wajigaaga dhan kadkaduud ma ka dhigaayo hadda waxaan raadinaa waxay tahay nabarkii meeshii aan ka daweeyay in uusan kadkaduud uusan iga yeelan skinkeygii waa tuu go'go'ay oo aan shaashadda idiin soo saar haddana idiin soo saaraya skinkeygii boqolkiiba boqol waad u jeedaan meel ka banaan ma laha all wuu go'go'ay nabrahaas ayaa sidaas u jarjaray marka muxuu samaynaa wuu iisoo kubcino maqaarkii ayuu iisoo kubcinaho skinka wuxuu ka ilaalinaa raf ayuu ka ilaalinaa madowgana wuu ka ilaalinaa kaal arag maasha allah ayuu iga dhigaa esha inta waxaan ku haystaa fooxii oo aan soo shiitay fooxii oo aan soo shiitay waaye fooxa marka waaye skinka aan u marinaa fooxa skinka fooxa waxaan u marinaa wixii tahay wax kale ma ahan waa uu ii samaynaa tightnin skinka tightnin ayuu u samaynaa maqaarkii wuu lif abgaraynaa oo jeg ayuu ka siinaa marka meekaasna i really loved aad iyo aad ayaan u jeclahay skinkana wuu maarata wuxuu ka dhigay maasha allah tabaarakallah soo marka insha allah waa isku dardarsanaa alaabtan waa alaab badan oo isticmaalayo oo maaragtay ii sheeg maxaa la dhahay ii sheeg labadii wiig wiigii mar aan samaysto markastana aan isticmaalo caagadaan ku shubana ama dhalooyin meelaan dhigana soo markasto aan u baahanahay ayaan isticmaala soo markastaan isugu shushubanaya xitaa aan isla meelaan dhigana kana wax yarisa ku jiro kana marka hore aan dhamaysana markaan dhamaystaan asiga la soo bixi doona laakiin waxaan samaynaynaa markastoon isticmaalayo maaragtay waan kusoo shubana caagaygaasna waan daboolana inta waxaan ku haystaa liin dhanaan oo aan maaragtay soo waxaystay waxaa inta kusoo shubtay kusoo mirtay mujadido kalarkeeda waa liintii liin orange waaye bambeelmo ma ahan waa liimo orange aan soo maaragtay miirtay marka oo cad aan goostoon miirtay ayaan ku darsanayaa nabrihii meelahan ku yaayaalay ayaa maaragtay hadda waan soo nadiifiyey markaan soo nadiifiyey waad u jeedaan jaalo jaalihii hore ayaa ku yaalo wejiga soo marka nabarkiina waa kuwaasa waad u jeedaa intana midaa ku yaalo intana kuwa yaruuracan aan maaragtay ka nadiifiyey oo videoga kii horeysan idiin sheegaya last weekan soo jara soo
waxaan marsanaa hadda kan ayaan marsanaa oo maart markaan hadda aan marsanay wakanaha wajigi ayaan ula tagoya. Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Wakanaha wajigi ayaan ula tagoya aan mumarsanaya marka insha Allah biidnillaah. Hadda haduu videogeygan idin caawiyo oo aad ma aragtay aad leedahay videogeygu wuu caawiyay taam ab ku samee family friendkaagana la share garay oo waxa laga yaaba gabar wajigeedii googoon yahay, gabar wajigeedii maartay nabar ka soo baxbaxay, gabar wajigeedii maartay sidoo kale iska ahay kuwo oo maartay nabriis iska yiri yahay madawga yararka harka wajiga mugdi mugdiga haarta oor oorka waxa soo dhan wuxuu ka dhiga waxyaabahan kaala arag eesh Allah ayuu ka dhiga oo maasha Allah tabaaraka laakin you have to wa in maaragtay aad waxaad ku waxaad sign ka arkaysa maalintii waxaad marsan doontaa 2 ilaa 3 jeer waxa kaloo maaragtay aad arkaysa brightening inuu sameeyo like week gudaheed waxaad arkaysa hadii xitaa madawga uu sakaajir laakin maqaarkii meeshii oo madawga aan ahayn oo dhadhalaalay micnaha meeshii kalena way ka go'eysa intii dib u jiro madawga ayay maaragtay maxay ahaatay ishig ayay ku xiran tahay soo marka insha Allah biidnillaah waxay kuu sameynaysaa 4 week markaad isticmaashid total wajigaaga maasha Allah tabaarakallahu noqona waayo waxa aan marsanayno ma aha wax kiimika waa wixii la cunayay dhunta la marinayay soo hadda walaashin baryar barwaaqo wixii idin leedahay haddaada YouTube-kayga aad ku cusub tahay subscribe ku samee si aan adiga foreign aan kula noqdo haddii aad u baahan tahay wax walba aan soo dhigo inaad maaragtay maxay ahayd oo kuu soo galana notification bell-tiga taabo bell-ka yarka taabo gamboleelka yarka oo walaashin baryar barwaaqo idin dhahaysa في أمان الله الله معك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته